uska dhalashada nabigeenisu bana alayhi salaatu wasalaam muhammad ayaa maanta si weyn la isku soo baxay magaalada gibiley culimaadiinka kala duwan ee magaalada qaybaha bulshada iyo sidoo kale dhamaan dadweynaha ku dhaqan magaalada gibiley ayaa socod ku maray laamiyada magaalada iyagoo kor u qaadaya saliga nabiga alayhi salaatu wasalaam culimaadiinkii ka soo qayb galay ayaa تفسير الرسول كان نسو بناء عليه الصلاة والسلام بلشدة أسو جيدي وسكرين نوح إبراهيم تلفزيون كسي بي اي جبل كجبلي